kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa intiisa badan waxa diirada lagu saarayay xaaladda amniga dalka. Intuu kulanku socday ayaa waxa warbixin laga dhageystay taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sambulooshe wuxuuna shirka ka sheegay in la sameeyay ciidamo ka shaqeeya xasilinta caasimadda kuwaasoo loogu magacdaray nabad ku soo nabad ku afur. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in la xiray 12 wado oo soo galo gudaha magaalada Muqdisho si loo sugo xaaladda amni maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Iidan Yunis oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay arrimihii looga hadlay shirka. Magaalada waxaa laga soo galaa sida uu noo sheegay maaragtay fariihu 12 jid waa la xiray intooda badan waana lagu guuleystay amniga magaalada marka oo si fiican baa lagu guuleystay si aynu ogsoonahay warbixintaas oo aad iyo aad u dheer oo ka hadlay taliyaha nabadgudu mas-uuliyiinta sirdoonka qaranku waa waynu u jeednaa waxqabadka fiican ee laga qabtay gobolka Banaadir innaga naftigeenna aragnay marka 12 kaa jid intooda badan waa la xiray waxaa jira jidad yar oo kale oo aan ahayn jidad oo laga soo galo kuwaana iyagana waa la qufshiyay sidii loo xiri lahaa marka Sambulooshe arrimahaasaa ugu muhiimsanaa oo uu ka hadlay waxa kale oo meesha ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda mudan Yuusuf Giraad waxaanu ka hadlay oo ugu muhiimsanaa qorshaha waxa ugu muhiimsanaa qorshaha iyo qaabka wax ka bedelka warqadda shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirada iska fadhiya wadamada marka Yuusuf Giraad wax kale uu ka hadlay oo iyagana ugu muhiimsanaa sharcigii arrimaha dibadda ayuu ka hadlay oo aad iyo aad loo farqiyo loo baahan yahay in lagu shaqeeyo sharcigaas oo hore loo baasgiriyay oo baarlamaanku baasgiriyay marka in lagu shaqeeyo isagana waxaan ku waa lagu afartay oo la raaco maadaama sharcigan hore loo baasgiriyay. Shirka golaha wasiirada ayaa intiisa badan waxaa maanta diirada lagu saarayay xaaladda amniga dalka. Libaan Cali Guleed, Star TV, magaalada Muqdisho.